والله مشكلة من قد قاعد يراجع سكوه قد هان دادينين هاي دائما في ويل بانكوك وفي ديسمبر صنف كي هضينا الطافي سوق بقبوي مركا برتي دماغك ايا لقاري ديسمبر ومعنى هيدو هايدين ان هايدين وحصارنا ان هاي صوماليا قيميان ان هاي اقلانتو ان دينت لغا دافي او اكسات حد الشعوذي ايا كدوا قيين دينت لينغا دافو مركا ديماغ اللي نقول هوا كردودوانايين qaar waxay noqon lahaa hay'adaha laftigooda bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta afrika iyo hay'adaha IMF qaarna dalal gaar gaar ah noqon lahaa qaarna naadiga baris jilaad oo kanada aanu nimiya ayaa noqon lahaa marka kuwa iyagu hay'adahaas bangiyada la wada leeyahay iyo hay'adaha la wada leeyahay noqon lahaa sida bangiga adduunka iyo IMF iyo hore loo dhaafay iyaga hore u dhaafay laakiin baris kira naadiga loo yaqaano oo dalalka inta badan qaniga ama dalalka horumaray u badan ama kaba kooban ee inta badan deymaha bixiya hay-ad ama naadiga ku midoobeen toban ka mid ah inaga markaa deymaha aynagu lahaa deymaha laynagu lahaana saddex meelood oo laba ayay lahaayeen dalalkaas guud ahaanba deymaha laynagu lahaa macnaheedu tahay shantii bilyan ee dheeraadkii laynagu lahaa saddex bilyan iyo kudawaa 700 milyan lacag ah ayay nagu lahay garan karto marka miisaanka ay ku lahayd deynta la nagu lahaa shigii hore ee deynta ay soo dhaafnay ayay ku hadiyeen 1 bilyan iyo 400 waxaa sana lacag 2 bilyan meel haasa 2 bilyan wada xajood kadi ayaan hadda magaalada Paris u nimi oo aanu kula kulansanayn dalalka ku boobay naadigaas wada xajood runtii waqti dheer la isku noqnoqday oo laga doodayay sida ugu haboon ee loo maareyn karo deymahaas walaajoodkaasina sida warbaahinta ku aragtay guul buu runtii kusoo dhamaaday waxaanu keenay in soomaaliya deyntii naadigaasi ku lahaayeen sidab ahaanteedba la dhaafo marka si aada u qurux badan bay noogu dhacday dadaal iyo wadahadal dheer kadib waxaa weyn dhaafay hadda su'aashaasi koowaad oo uma jawaabo deynta dhammaanteed waa inaga dhaafay naadigaas deynta naadiga baaris inagu lahaayeen waa faxsanayd weliba dhammaanka deeraasiska hibrid ka badan bay inaga dhaafeen oo wixii ay inagu lahaayeen macnaheedu ay tahay dhammaanteed inay dhaafeen talaabada xigta waxa weeye walaal hadda si wadar ah ayay dalalkaasi wada xajoodka noola galeen waa taqaanaa marka toban dalisa yimaadaan oo nin waliba dan gaara iyo siyaasada dhaqaale iyo qaar maaliyadeed oo gaara uu leeyahay in wada aqalka intaa leeg in la helaa ma hawl yarayn tobanka dalba kama dambaystiisi wada aqal ah ayay waxay u go'aansadeen inay isku sid in noola dhaqmaan marka ay timaado deeraasiska waxay ka reeyeen qaar ka mid ah inay deynta yidhaahdaan dib baan u dhigayna ma dhaafayno soomaaliya waqti baan siinaynaa ay ka baxso taasina qurays weyn bay keeni lahayd marka waxa ay isla garanay inay dhammaantood si isku mid ah in nooga cafiyaan si markaa bugaajta looga masaxo waxay u baahan tahay inay gudahooda hay-adahooda dalalkooda soo ay ka soo ansixiyaan kadibna aynu la galno heshiis gaar ah oo lagu cafiyeeyo deyntaas mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo siyaasad ahaan way cafiyeen laakiin si loo dhammaystiro sharci ahaan processkaas bilaha soo socda dal walba waxay inoo soo diri doonaa heshiis uu ku masaxayo deyntaas oo inana ay usoo saxeixi doono laakiin guud ahaan hawshaasi si aad iyo aad u qurux badan bay kusoo dhammaatay Soomaaliya waa dal ka mid ah dalalka dunida walaashiyo badan runtii ay ku dhaceen 30 sano ee dambeeyay dowladnimada ka duntay ama dalka ka dhacday dhibaatooyin badan ay ka dhaceen haddana runtii aad u soo qabanaya waad ogtahay dhibaatooyinka guud ee dalalka dunida ka jira waliba afrika in dalal badan dib u dhac ku soo qabaan suudaan waxa ka dhacay waad ogtahay oo barnaamijkan oo kale ku jirtay muddo ka badan 10 sano oo hadda barnaamijkii fashilmay Zimbabwe baa kan oo kale la isiri geliyo iyana howlaha ugu socon waayey dalal badan oo
انقلابيه iyo dhibaatooyinka dhaana Afrika wadada saaxil region baad ogtahay marka Soomaaliya hadda waxa dunidu u aragtaa tusaale wanaagsan marka laga hadlo dhanka horsoocadka iyo dhanka dowlad wanaagga iyo soo kabashada ay soo kabanayso iyo sida ay in xilka iskaga saartay inay iyadoo ay qoreysay waaweyn haystaan inay ka soo baxdo dhammaan shuruudihii laga rabay marka